داود هذا واحد نقصه جناح ميلان كيف جينا حرونت الجودة كدور شوي كسومالي الآن وربك وجودا بيجي نقصه أصلا نتيجة إنك دور شذا يصير دخله هل كان كودا بيجي سي ترينتي أي واحد يتلمام يان إن لسوق الجبيه ترينتي قبل كمرودي شاه سيدا وركه أن كهلي نه هوسة هاي الشيء هذا لسوق يو إن مسؤولية حسب معارض كا أو دني أي قلين كودا جان نتيجة وجودا بيجي سا دور شذا أنت هسيا يا إلهي هدا عند مانين waxaan hadda goor ay imika laga joogo 20 daqiiqo xarunta gudiga doorashooyinka ka baxay gudiga dhinaca hawsha gudiga doorashooyinka u qaabaysan xisbiga mucaaradka ah ee wadani kuwaas oo saacadihii la soo dhaafay wada hadal kula jiray gudiga doorashooyinka hay'adaha ugu dambeeyntii ee gudiga doorashooyinku waxay ku qanciyeen inay goobta yimaadaan murashaxa iyo ku xigeenkiisa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo murashaxa ku xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi si ay ula kulmaan waxay noqonaysaa natiijada ugu dambeysa hadii ay saxayaan iyo hadii kalaba sidoo kale loogu gudbiyo jawaabta gudiga doorashooyinka ay ka soo saareen cabashadii xisbiga wadani oo sida rasmiga ah ugu gudbiyay waxaana masuuliyiinta gudiga doorashooyinku ay u sheegeen masuuliyiintaasi inay ku celiyaan jawaabta murashaxiinta xisbiga wadani si ay gudiga doorashooyinka xaruntii saddexaad u yimaadaan isla markaasina wada hadalka ugu dambeeya halkaas lagu galo waxaana la filayaa imaanshaha murashaxiinta saacadaha soo socda saraakiil kale waa la xiriiray gudiga doorashooyinka ka tirsan isla markaasina xogogaal waa habka ay wax u socdaan ayaa waxa ay sheegeen in ku dhawaaqista natiijada ugu dambeysa la filayo 24 ka saacadood ee soo socda waxaana ugu dambeyntaas ay noqon kartaa in maalinta bariya waqtiga ugu dambeeya ee suurtagal ah marka laga duulaan qaato 24 ka saacadood ee ay sheegeen in ugu dambeyntii ay noqoto maalinta bariya hayeesha waxa suuragal ah saacadaha ka soo horeeyana in la filan karo wax kasto ka soo kordha warbixinahaasi iyo macluumaadka ku saabsan goorta lagu dhawaaqayo waxaad kala socon doontaan telefishanka Horn Cable hay'adaha macluumaadka ugu dambeeyay intaas ayaa u tilmaamaya.